waa mid ka mid ah degmooyinka ugu nabdoon gobolka Galgaduud. Gurcaal bilihii ugu dambeeyay waxaa ka hirgelay mashruucyo horumarineed oo wax ka bedelay muuqaalka iyo miisaanka dhaqaale ee degmada, waxaana degmadan oo ka mid ah degmooyinka ugu dhaqaalaha badan deegaanada Galmudug ay ka faa'iidaysatay isbeddelkii siyaasadeed ee gobollada dhexe. Maamulka degmada Gurcaal, qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda SSF ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca layrka adeecada ku shaqeeya oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud. Axmed Nuur Aadan, la taliyaha mashaariicda hay-adda SSF oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay mashruucan intii uu soo socday iyo marxaladihii uu soo maray. Idinka sheegna mashruucan wuxuu kusoo xilli soo socday, laakiin xilligan buu kusoo beegmay in la fuliyo. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha iyo deegaanka iyo dadkii iyo tiimkiisa oo si fiican noola shaqeeyey. Waxay ahayd si cajiiba, waxay ahayd waxaanan soo koobi karin inta aan mashruucan soo wadnay. Waxay soo gabagabadii maanta timin la dhagax dhigo oo aan halkan bulshadu ka faa'iidaan. Mashruucan waxa weeye solar lights oo wadooyinka la gelinayo. Waxaa kaloo la gelin doonaa xarumo dhowr ah oo ay ka tirsan yihiin suuq oo kale. Waxaa la gelin doonaa MCH-ka, waxaa la gelin doonaa saldhigga, xarumo badan oo noocaasa baa iftiin loo sameyn doonaa. Muxuu caawinayaa marka? Muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iido wuxuu leeyahay in dadku maalinlaha shaqada ah ay ku qabsadaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud ayaa iyana goobta ka hadlay waxa ay soo dhaweeyeen mashruucan layrka adeecada ku shaqeeya ee maanta laga fulinayo degmada Gurcaal ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug. Sugayeen waqti dheer, inkastoo uu nagu yaryahay soolaarka naloo keenay, haddana wax weyn buu naga anfacayaa. Waa nagu yaryahay runtii. Magaaladan waa magaalo aad u ballaaran, qaybaha bulshaduna aaday u ballaaran yihiin. Runtii waa bilow, laakiin ma ahan intii maaragtay magaaladan ma wada anficin, laakiin waa bilow wanaagsan. Ka ganacsata ahaan aad iyo aad way annaga noo anfacaysaa. Dadka koowaad way anfacaysaa weeyo, baqaaradii iyo meheradihii iyo wixii ku soo jeeday sukuuridkooday ka qayb qaadanaysaa. Kan maanta dhagaxdhigiisii aan u taagannahay annagu ka urur haween ahaan waxaan u soo marray juhdi aad u badan, waqti aad u badan ayaan macnaha ku bi'inay. Oo maxaan ku yiraahdaa, wuxuu ka mid ahaa daatooyinkiina laka aruurin jiray ayuu ka mid ahaa soolarku. Waxa uu yahayna waan fahamsana, maadaama hooyadu ay tahay qofka u sii laciibsan mujtamaca. Waan ogsoonahay way ku mahadsan yihiin hay-addii ama kambanigii noo keenay, way ku mahadsan yihiin maamulka iyo degmada isxambaarsan. Ilaahay weynaay ha iraadeeyo, laakiin ayagu u sababay, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Gurcaal Faarax Cabdi Mucallin ayaa u mahadcelishay cid walba oo ka qayb qaadatay in mashruucan lasoo gaarsiiyo degmada. Waxa uu si gaar ah ugu mahadcelishay siyaasiyiin kasoo jeeda degmadan Gurcaal. Waxaan rabaa ciddii nala fududeysay ama qof kasta oo siyaasi ha ahaado, ganacsata ha ahaado, wasiir iyo xildhibaan waxuu rabaa ha noqde oo ka qayb qaadatay inaan dhaho si guud waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka xuso laba shaqsi oo runtii meelo badan nala fadhiistay, waxyaabo badanna nala fududeeyey, oo hawshaan inay hirgasho wax nagala qabtayna waxaan rabaa inaan halkan ka xuso. Labadaas shaqsi waxay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo runtii wasiirka uu meelo badan nala tegey, waqti badanna uu muxuu ahay aniga shaqsiyan iyo tiim badan oon ka mid ahan aan hor fadhiisanay inuu wax nala raadiyo, iyo sidoo kaleeto walaalkay saaxiibkay Cali Yare Cali oo isaguna runtii meelo badan nala garaacay. Labadaba waxaan rabaa inaan iraahdo waa mahadsan tihiin. Fariintiini waana soo gaartay, laakiin waxaan rabnaa in siyaasiyiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale deegaankan kasoo jeedana ay nagala shaqeeyaan qaybta aan helnay. Baahida waxaa la dhihi karaa intii in ka badan ayaan usii baahannahay, marka waxaan rabnaa in nala kala shaqeeyo. Farhaan Axmed Abdi, Raadiyo UTV-ga Galgaduud, Gurcaal.